Kende, Sita Djibouti. Welcome Djibouti. Soyez le bienvenu Djibouti. مناسبتنا وصي هر سرالو سوى غاسي ما يو حلوكو قبتا يدالكا فيلان مناسبتنا ايا هاي در در قلين يو دبال دهي دع معنين تو حرية ده جمهورة ده جبوتي مركي حرية ده ده قادة تاي دولة ده فرستيسكا ساند كي كوني يساقال بقول يتضبية تطواتن كي مروو خودن آدن عبدي وها منادبات ريه جبوتي وصي آدى كوروغو قادة قدية تاي عالان كا جمهورة ده جبوتي وصوى اغا سمتي حفلة دن قيمة حبادن ايا وحكو قباتا دالكا فيلان وحانا كسو قيب غالي مسولين ترى بادن ايا مرت الشرف كالي خودن آدن عبدي وهم مواديمات دوين كودن بي نافية مال با اوهر تاي سيديه قدية دا جمهورة ده جبوتي كوروغو قادة لهايد خودن وحاسي بالارن وحاد
badan oo aad misii heertaa loo soo gaasimay xadan waxay hanbaliye u tirtay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayid iyo shacabka jamhuuriyadda Djibouti iyo ciidamada qalabka sida ugu dambeyn waxay fariin iyo duco u tirtay halgamayaashii u soo halgamay xurriyadda ay maanta ku naalaan soo jamhuuriyadda Djibouti waxaan hadaladeedii ka midahaa بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد مركا ورسول السلام انتي ورمانتين تشرف قيمة بدن صدق روح بدن يدرسوا الجبتين وادن سلامة يأمر لغا دمر سيدة حربة وحان ربع لكم مركا ورسانا هباليو إيه بوغادين وقدروا مدحوينة هيقا جمهورية جيبوتي مدحوينة اسماعيل عمر جيلة يمر وديسة حضرة محمود حيد يدمان حكم مدحوينة اسماعيل عمر جيلة yadamaan shaqaalaha kala duwan ee dibadda Djibouti ayaa tahay go'aan marinaya waxa ka rabaa inaan si buuxda aan u hambalyeeyo ciidamada wadankeega kala duwan ciidanka armeega ciidanka booliska iyo dhamaan ciidamada ka hawlgala meelaha kala duwan sida ciidanka heer qaran oo ka qayb gala oo in badan caawiya oo jooga wadanka Soomaaliya aad iyo aad bay u hambalyeenaya waxaan kala rabaa inaan ka hambalyeeyo ummadda reer Djibouti meel ka saadiyada ka joogan waxa ay leeyahay hambariyo waxaan ummadda reer Djibouti aan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash meel ka saadiyada ka joogan waxa leeyahay cid wanaagsan iyo dabaaldeg fiican duradii 54-aad ee xurmada Djibouti ee marti sharafka nasoo maamuse iyo soo ajiibay ee wakuma haysantii markoo baad iyo marnabaad ee wax kale oo idin weyn oo isku dambeyn doonaa aayadaha quraanka ah ee ku furi doonaa insha Allah waxaan yiri doonaa muwaarid noo furi doona ayda qoran muufarax A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جزاكم الله شيخ مبارك قرانك آيات قرانك هاي مكفرين waxaan sii bilaaban doonaa barnaamijkiina qaybaha dambe heesta calanka ayaan ku bilaaban doonaa insha Allah heesta calanka lagu noosh tay ee jamhuuriyadda Djibouti waxaan leenahay insha Allah Djibouti ee dawladdeeda ee qarankeeda hambaliyo iyo shacabkeeda meel kasta oo jooga adduunka insha Allah ilaahay nabad ah haystana idin ku wado waxaan idin rajaynaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo samada farabadan oo soo socda inaad ku waartaan nabad iyo khayr waan ku faraxsanahay xafladdan sida quruxda badan ee soo qayb galay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee fiidan ku nool shahriidaha kala duwan waa wanaag loo baahan yahay xornimada marka laga hadlayo haddii noqoto xornimada Djibouti ee Faransiiska laga qaaday haddii noqoto xornimada Soomaaliya Faransiiska laga qaaday Talyaaniga laga qaaday tii Ingiriiska laga qaaday xornimadu waa wax naga wada dhaxaysa dhammaantiin kuwaas waxayna mideeyaa
dhiigayna midayna maanteenba oo xornimo awowayaasheen u soo wada dagaalameen marka waa maalin farxad leh oo maalin soomaalida dadka adduunka jooga oo dhan qiimo weyn ku leh si gaar ah of course soomaali qiimo weyn ku leh dadka reer jabuuti marka waan la faraxsannahay hadal badan umaan kicin la yidhaahdo waxaan idin rajeynaya insha allah xaflad wanaagsan sanad guuro wanaagsan iyo sanadkan sanadkiisa inagoo bashbashiyo barwaaqa ah inaan sidan iyo si ka qurux badan u wada xafladayna insha allah aad baa mahadsantiin xaflad wanaagsan iyo sanad guuro wanaagsan xaggan waxaan aqbaliyo ugu darayaa oo maalintii 54 sanno aan ku qaadanay xorriyadda faransiiska ka qaadanay waxaan aqbaliyo ugu darayaa islaan ugu darayaa madaxweyne ismaaciil cumar geelay iyo marwadiisa iyo shaqaalaha dowladda inta u mudirayaa maasha allah waxaan leenahay maad aragtay sanad guuro wacan oo soo dhaweyn wacan baan anakuna ku ciidanaa bashbashi barwaaqan ku ciidanaa waxaan kaloo maad aragtay xaggan uga hadlayaa dadkii ku dhintay calanka u dhintay dhibaato u gaadhay ayagana ilaahay ha u naxariisto jannada firdowsa ilaahay ha gasho amiin tan labaad waxaan kaloo maad aragtay salaan uga dirayaa dadka maad aragtay maanta meel kastaba xaflada ku dhigaya ee reer jabuutiya ee meel kastaba joogababa xaflada ku dhigaya independence day-ga ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin inta calankiina kaloo sare u qaadaysiin soomaalida maanta na dhex joogtanina ayna garab joogtanina soomaaliyana ha noolaato anakuna waan garab joognaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh uu mahadsanyahay axmed buux oo naas inagu soo jeediyay ereyo haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan axmed towxiid oo halkan isna garabkayga fadhiya kusoo dhawo xildhibaan bismillah anigu waxaan jeclaan lahaa inuu adeerka horeeyo meel dhaqan baan ka yimi marka adeerkay oo fadhiya lagama yaabo inaa khufeeyo marka maboolabiimanamelikidos bismillahi raxmaan raxiim waan salaamayaa waxaa lewixii meesha isku yimid oo dhan ilaahay maaragta wax wey kheyra nagu waafajiyo sanad wanaagsan baan leeyahay asalaamu calaykum bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin ama bacd anigu saddex qaybood unbaan hadalkayga kusoo koobayaa ta ugu horeysa waa mahadnaq oo ah walaaladii xafladan quruxda badan oo waqtiga geliyeysay walaala sheegtayba yacni shaqadan inoo qabtay runtii waa shaqo uu qofku dareemi karo waqtiga ay qaadan karto inaad dadkaas oo dhan aada isku wacdid aada isku diyaarisid hawl culus maaha waxaan leeyahay walaaladii soo qaban qaadiyey aad iyo aad ayaad umahadsantihiin ta kalena waxa weeye siday walaalihii ugu horreeya ay sheegeenba waxa xorriyadda la yidhaahdo ama inaad freedom aad haysid meel bay ka timaadaa anagu maantaanu finland imaanaynay waxaa ahayd meel yaroo iska kooban au maysan gelin allahu mustacaana nato umay socon finishka waxay yaqaaneen keliya waxaan xustaa markaan beruskowliga puotina ka dhiganayay maarka la dhiganayo lacag waxaanu ka samayn jirnay habraha finishka inay gacanteeda taabtaan ed maydan taaban karnaa maantana waa aragteen farxaddaas iyo waxaa lagu nool yahay iyo yani waqtiga dheer 30 sano aynu degannahay dardaaranka aan leeyahay muxuu yahay marka dardaaranka aan leeyahay waxa weeye haddaad rabtaan inaad waddankeennii ama soomaaliya ha noqoto ama jabuuti ha noqoto inaynu wax u qabanno soomaalida wax ku mahmahdaa meesha aad ku qoysatid baa lagu qalajistaa macnaheedu waxa weeye fursadda aynu waddankan ka haysanno hadday waxbarasho noqoto hadday aqoon kale noqoto hadday xirfad kale noqoto inaynu fursaddaa ka faa'iidaysanno islaan ayidee xoran jirtay maran maran haddaad tahay dhibkeeda leedahay macnaheedu waxa weeye haddii aad suursadeetid laakiin waxa kaa hooseeya ay empty yihiin macnaheedu waxa weeye adduunkan wax tar ma yeelanaysa ta saddexaad aan ku gebagabeynayna waxa weeye walaalayaal dad muslimiin aynu nahay diin islaam aynu leenahay waxaa fiican mar kasta diinta islaamka inaynu gacanta ku haysano waxaanu ku noolnahay waqti adag waqti wax kasta caadi lagaaga dhigayo waanu garanaynaa nebi ibraahim calayhi salaam markii la geeyey yacni dabka la geeyey ilaahay su uga badbaadiyey waxaanu noolnahay waqti ilmaheenna la odhan karo waxaad noqon kartaa wax kalaad noqon kartaa marka walaalayaal diinta inaynu barano aynu dib ugu noqonno waa waxa keliya ugu horreeya aynu inaguna ku badbaadayno dadkeennuna ay ku badbaadayaan dalkeennuna ay ku badbaadayaan anigu intaas unbaan halkay kusoo koobayaa aad iyo aad ood mahadsantihiin kaasna waxaa xildhibaan oo uu mahadsan yahay waxaa kaloo inoo jooga xildhibaan kaloo marti ah oo looga yimid somalilan oo la yidhaahdo xildhibaan axmed isna kusoo dhowow axmed
بسم الله الرحمن الرحيم جدد قبل قابضة أمرا سبتا قيمها بطان إسو سودو بردين سياسيين تا رير فينلاند يحل لبانا دا قوبتان فرديا مرتي شرف تا هوين يو إنامو لبين كلدوين يو دمان ددكا أفكا صوماليا كو حد لاما صوماليا دا قوبتان إسو بيبدا السلام عليكم ونحن جرعي تعالى بكاج هنتي وحا شرف ويني نو أهمان تا إنينو لعيد نو لدى بالدق نو كرق يبقل نو لوينينو مالنطن أمدى أفكا صوماليكا كوها دا شاي جيسك أفريكا كوي مالنطن كسونتن مالنطا حرية دا سنة قريدة شنية فرطنا دا يدلكين والالا يمنا هيا جهوتي مالنطن كسونتن ودنكا جيسك أفريكا ونبدون إنينو لدى بالدق نو لوينينو لحلوس نو كرق يبقل نو شرف بي نو تاي runti marka sida walaalahay go horeeyeen xurriyad laga hadlayo waxa dareemi kara qofkay ka maqan tahay xurriyad laga hadlayo waxa dareemi kara qofkay ka maqan tahay waxa weeyaan waa maalin weyn runti maalintani waxay ka mid tahay maalmaha ka badbaaday maalmihii badnaa ee xurriyadaha aynu ka qaadanay mustaqbalka kala duwanaa ee dadkeena Soomaalida ee geeska Afrika soo gumaystay waa waddanka kaliya shantii Soomaaliyeed markii uu xurriyad helay ilaa maanta aanu qalalaas ka dhicin waa waddanka kaliya ee dawladdii jaarka lahaa iyo Afrikaba xilligaadkii xurriyadda la qaatay qarnigii 20-aad isbeddeladii iyo dagaaladii sokeeyay iyo mushkiladii iyo barakacii ka dhacay ka badbaaday ee ilaa maanta qaran jira taana waxaanu si sax ah u sawir saarayaa mas'uuliyadda leh oo waqti geliyay ku dadaalay qaranka badbaadiyay labadii madaxweyne ee isaga dambeeyay madaxweynihii hore ilaa uu xaliste muxuu ahaa xasan guuleed toon iyo madaxweynaha maanta ismaaciil umar geele waana inuu hambalyeynayna waxay noqotay dugcadeenu ku badbaadnay markii soomaaliya istishay markii aynu dhibaatoonay markii dhinac walba aynu ka dhacnay waxay ka mid ahayd meelihii gogoshay noo fidiyay aynu ku badbaadnay baasaboorkooda ku feerfari jirnay ku nasan jirnay ku degi jirnay ilaa maanta inay barbar taagan marka waxa weynigan waxaan ugu ducaynaynaa inay ilaahay u barakeeyo nabadda ay hayaan in ilaahay wadajirka u barakeeyo in midnimadoodaasi noqoto mid waarta oo geeska afrika iyo adduunkaba ka ifta sida walaal axmed sheegay runtii halkan marka la joogo fursado badan baa yaala fursadaha halkan yaala ee dadkeena jooga garab yaallaana waxaa jira walaalo badan oo inaga mid ah oo geeska ku nool oo aan maanta haysanin qofka halkan jooga maanta wuxuu awoodaa inuu wax u doonayo barto aqoon halkuu doonayo ka gaadho xirfad halkuu doonayo ka gaadho naftiisa nafta dadkiisa iyo nafta dalkiisaba uu horumariyo maanta awoodaa marka mas-uuliyadeena saaran ee koobaad ee jiilkeenna inaynu ku rabayno ku wacyigelino muxuu ahaayey aynu ku toobano lobahay waxa weeye in aqoonta iyo xirfadaha iyo waayaragnimada aynu halkan ka helay aynu ku dadaalo sidii ay ugu talaali lahayn dadkeena aan fursadaha helin ee ku nool geeska afrika waa mas-uuliyadeedu inay wada saaran xildhibaanada reer finland iyo siyaasiyiinta oo soo jeedinaya inay arrinka xoojiyaan oo aad uga shaqeeyaan sidaa walaal axmed ba sheegay runtii wuxuun baan halkan mar kale ku celinayaa oon u hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil umar geele iyo marwada koobaad ee qaranka marwo khadra maxamuud xayid oo runtii muxuu ahaayey ummadda soomaaliyeed iyo somaliland iyo soomaalida kaleba abaal gaara ku leh annagu deegaanka layga soo doortay khadra maxamuud xayid isbitaalka ka dhistay waxtarkooda dadka ka faa'iidaystay baanu ka midnahay marka waan u hambalyeynayaa waxaan ugu ducaynayaa dowlad jirta oo waarta inay noqdaan waxaan kusoo gabagabeynayaa aad baad mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waad mahadsantay xildhibaan oo ah mid muhiim ah kolkii ummadda soomaaliyeed ay go'aansatay gumaystihii geeska afrika ee baddaa dheer qabsanayay ee rabay inuu halkaa ku nagaado dhaqanduuriyo ay dadka soomaaliyeed iska caabiyeen inaanay u hoggaansamin shuruucdii iyo wixii uu gumaystuhu ka rabay meeshaa xeebta leh hawada macaan xoolo iyo maxaan kulaha deegaan iyo dheeman iyo dahab iyo shidaalbow ka buuxo taas waxay suurtoobi weyday markii hadday darwiish tahay iyo haddii ay tahay madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahayba dadka soomaaliyeed waxay ahayd dad diinta islaamka kusoo horreeyey oon ahayn sida afrikadii kale ee la gumaystay maxaanku yidhaahday luqadda laga bedelay diinta kristanka lagu kristaameeyey
webiyada lagaga tallaabay dadka soomaaliyeed ilaahay diinta soo gaarsiiyey ayaa ka badbaadiyey taasina waa mid ilaahay loogu mahadnaqo markii qaybta somaliland ingiriis uu ka baxay waxaa 1960kii lixiyolaatankii juun koonfurtana uu talyaanigu ka baxay jabuuti weli faransiiska kusii dheganaa laakiin labadii soomaaliyeed ee isku tegay kamay maxaan ku dhahday daalin inay u ololeeyaan hadday tahay dagaal iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday hadal tahay inay u ololeeyaan inay jabuuti faransiiska xoroodo taasina waxay suurto gashay 1977kii walaalaheena jabuuti waxay noqdeen raasamaal iyo maxaan ku dhahday hanti ay dadka soomaaliyeed meel kasoo joogan ay leeyihiin waayo markii soomaaliya dhibtu ka dhacday halkii ganacsatadeenu ay ku badbaaday iminka waxa ay soomaaliya tahay meel kasoo joogto amba soomaaliland ha ahaato amba soomaalida kale ahaato isgaarsiinta iyo ganacsigu halku jooga wayn wada ognahay taasi kumay iman dhowr ganacsado orode waxay ku timiday jabuuti oo siisay baasaboor ganacsado ay ku safraan iyo xarun ay u noqoto ganacsada markan siyaasadii ay wadeen inay noqdeen soomaaliya kasakow jabuuti waxay fahantay walaalaha soomaaliyeed inay maanta hiil u baahan yihiin waxay ku dadaaleen in baasaboorka jabuuti ganacsada soomaaliyeed ilaa jhina ilaa meel kasta caalamka ay ka tagaan inay isgaarsiintii halkaa degto in maalkii halkaa la dejiyo markaa jabuuti hiil weyn ayay noo tahay soomaali meel kastay joogana amba ha isku dowladayso amba ha kala dowladayso inay walaalnimada iyo midnimada dadka soomaaliyeed ilaaliyaan waa laga maarmaan waayo dowladnimada iyo dadka soomaaliyeed waxaa horeeyey soomaalinimada horeysay dowladnimaduna waa nidaam la sameeyo lagu kala badbaado ganacsiga kor lagu qaado wadatashina lagu sameeyo markaa walaalayaal waxaan inoo rajaynayaa oo ina jabuuti inoo rajaynayaa guusha iyo gobonimada iyo sidii iyadoo dowlada la kala yahay isku diin baa la yahay isku af baa la yahay in laga wada shaqeeyo waxa shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogaba u daraa waxa weeye inagoo baddaale inagoo berigaale inagoo dhaqaalaha leh waa inagu ayaan daro in ilmaheena iyo hooyooyinkeena iyo maxaan ku lahay dadkii ku dhabay dhibaataysnaadaan tuulooyin amba meelo ka mid a meel dad soomaaliyeed oo islaamu af inagula hadla ay ku hadlaan markaa taasina qofka soomaaliyeed dowlad kasta ha hoos joogo wax kasta ha ku abtirsado waa mid inoo wada taalla inaynu ka wada shaqayno inaynu noqonno mar baynu noqon gaadhnay baawarka afrika oo dhan inaynu taas soo celino oo aynu kusoo celino walaaltinimo iyo isku ogolaansho isu tanaasul iyo in aan la arag hebel calankuusitaa iyo maxaanka dowladuhu sheeganayaa la arko qofkaasu waa soomaaliya waxa rabo aynu kula shaqaynaynaa aynu ku hormarinaynaa aynu ku xoojinaynaana waxay naga wada dhexeeya aada baa naad u mahadsan tihiin halkan fiilaana sidii axmed yuhi waan ku raacsanahay faa'iidada taala halkan aynu ka faa'iidno inagoo dalkeenina dalkeeni waxaa ka jira wayna dhibaysaa laakiin inagoo dalkeenina ka warhayno caawinayna hadday noqoto waxbarashadii caafimaadkii inaynu halkana waddankeenii labaad weeye qof guuraya ma jirto inaynu ubadkeenana ku ilaashanno waxbaranno horumarno oo aynu noqono safiiradii dadka soomaaliyeed oo dhan u wada jooga halkan marka waxaan intaa kaga baxayaa aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa jabuuti ilaahayna ha gaadhsiiyo sanadka sanadkeeda barwaaqo iyo bashbash xagga siyaasadana dee dhallinyaradu in loo furfuray u baahan yihiin madaxweynaha waxaan kula talinayaa siyaasaddu waa qori isku dhiib haddii horumar la gaadhay waa in la dhisana horumarintii siyaasadda ee dhallinyarada fursad la siin lahaa aad nawad maadsantii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo mahadsantahay xildhibaan xildhibaan faysal cabdi cabdiraxmaan cabdulle oo isna usoo joogay maalintii xornimada la qaadanayay jabuuti ku sugnaa ayaa isna taariikhdiino labanimidhiyo laba inoogu sheegi doona bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan xafladan inta qabanqaabisay inta kasoo qayb gasha waa mahadsantihiin dadka walaalaheena ee heer jabuuti ahiil walaal abaalka noo galay dowladnimada aan haysano iyagaa usoo dhabar adayga iyagaa usoo maaragtay geed gaabay geed deer usoo koray maalintay xornimada qaadahayeen waa xusiistaa 15 sanaan jiray walaalkay ayaa waxuu dhegaysan jiray heestii eheday waxay ahaday xeebtan jabuuti oo soomaali laga xaday walaalkay dhegaysan jiray marka baabur unta nagu qaaday siyaara usoo waa taqaan dadka koofaro siyaaraan aadnaa wargaadi meel la yidhaahaan siyaara ku qabnay markaasuu BBC u dhegaysaa aniga 15 sanaan jira markaas waa xusiistaa tow dhegaystay b b c dio waxoo u sabcay anaga marka wuxuu u sabcahaya maba fahmisani waxuu ihi jabuuti xornimo qaado waa maantoo kale
ورقادي مالي راهو بادي ايانجو وخصيصتا مركا واتكو مع سنتين حفلتان اضغو قبقا وسين افرتن يشان كوردك السوريبتي واتكو مع سنتين الهينا خيرك اتي ستين هورا ايضا بروسي سياديو انا كان وحيابها لدي الله ونغم مقان إلهي هنوس ياسو وأنا كم هسنتين حفلتان أنت نوسو يبدا ورشيا تري إما حفلتان يا خبنا كل مرة أقوان المال من أسكو عرنا مركوة كم هسنتين خيرا دمان على كسي وما هسنت يا عبد الرحمن عبد الله أو نوشا جيس نو نوسو جوغي هذا نو حوي يا سياسي دليرا أو أبوكر أو سنة نو بشيك دونا أحيابيه وكاهد وحيبو جوغي تريتشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سياسي بيه نين دليرانا هاي لكني ما قانو أصبحت سياسة تيتل كاليسي تام شيء كرو رجي تيتل كسياسة لهانا وهاي فريان اللي هو حكى بقى ليه قبسوا لي هذا وين هو قبس تبعتها وأنا سو قبس هذا تيتل كسياسة مركاني نين سياسي بيه لكن waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato insha Allah wadu ilaahay raado dalkayga diskayga dalkayga insha Allah taala mustaqbalka dambe insha Allah ilaahay duu raado oo wax barto waxaan rabaa insha Allah taala wixii la sheegi karo waa la sheegay Soomaalida tirada hadal badan hal ma buuxo marka wixii la sheegi jiray wixii dadka Soomaalidu waxa way qof walba wax uu sheegay wixii aan rabi lahaa inaan sheego walaalaygo horeeyay ayaa sheegay waxaan halkan uga hambalyo weyn oo farxad leh uga diraya walaalahay Djibouti ee sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegtay xilligii ay qaateen xornimada ee waxa weey 45 sano aad ay u badan tahay waxaan rabaa inaan intaa ku yara daro ee kuna baraarujiyo maadaama jiilka yar ee dhalinyarada ama hadda wixii dhalanayo aysan taariikhda dib u haynin ama aysan si fiican u aqaanin in إلا بديو وزاردا وحبرشاد وكلا إني بديان تاريخها إلا هايين دكى هالجماعية شاها أسوه هالجمي دركا أسوه هالجمي تاريخها إلا هايين وحقابك وحيال بدن إيو ده فلسفة بدن بالوسا مري باركي ده بارك بار إيجو ده بحاي رك با باركي محاولة هاي ونافو بي رك با وحيال بدن ونقد مركو وحال ربا إن دكى دنيرة الجيل كدم با si taariikhdii uu hayaan oo gumaystihi hadhow haduu damco inuu soo laabto ay uga haystaan taariikh fog jiilkii ka horeeyay waalidkoodii ahaa si ay taariikh ugu haystaan qaabkii ay iskaga celi lahaayeen ay iskaga muusi lahaayeen dhagarta gumaystaha marka waxaan leeyahay dhammaan reer Djibouti aad ayaan u faraxsanahay sida walaalahayna maanta 45 guurada sanadkan insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo bil khayr insha Allahu ta'ala dul barwaaqada Soomaaliya dhana oo rajaynaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh amma santay abuukar assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maanta waa maalintii sanad guurihi Djibouti calanka ay qaadatay 45 sano ee jirta xurriyad fiican buu ilaahayna siiyay xurriyadan ilaahay aanu sii wado walaaladina Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa inuu ilaahay dalkooga nabad ugu yeelo madaxweynaha Soomaaliyeedna inuu ilaahay caafimaad siiyo salaana waxaan ugu diraya qofka soo reer Djibouti oo meel kasta jooga ayaan salaana ugu diraya boogaadina farxada maalintii calanka qaadano weeyaan hanoolaato ha jirto Djibouti maanta salaam alaykum بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو أحمد والحاجي وحان هالكان هامبالية بقادين وقدري جمهورية جبوتي لماذا حوينها مروضي يسا نمان بلشوين ترير جبوتي وحان لي هاي شان يفرتن قورة دي كسوري تمان تي حرنما ده شان هامبالية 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 نمان دالي يرادا يوض وحاي ستان وحان لي وحاي ستان مدى حوينة يدين دي دالي مدى حوينة في عان دمان تي نادو يدكو هامبالية السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته meeshan waxaan taaniyad salaana ugu diraya dhamaan reer Djibouti madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geyle iyo murwadiisa iyo dhamaan ciidamada Djibouti qaybooda kala duwan iyo shacabka intaba waan idin salaamayaa waxaan idin leeyahay hambalyo 45 guuradii 45aad waxaan leeyahay nabad ku ciida nabad ku farxa ilaahay nabad guud ilaahay bashay barwaaqa insha Allah idin rajaynaynaa waan faraxsanahay maanta waa maalin aad u weyn nagu weyn insha Allah taala bismillaah fiidhu xiib intii
ومعني فرحة الله ولا لين جبوتي يحضر مدقاتين وحنقول شيئا إن برواقه يعني بتجليه ينهار أوس السودان أنا كنا سومالي ذكرنا حضر شيئا لفتو ذلني ولا له كذا أيضا سنقرأ وعن ولا لين جبوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما جبوتي جبوتي ما قاعد يقولوا لورا عبد الله فارح وحنا إن جبوتي يقول يا جبني ما سنقرأ وعن شان يا فرتن قردي جبوتي بان هذا يا ذهن بليه ينام مدحوينها اسمعين عمر قيلة يمرودي صحف رحي وحنا لنا سنة قروة عن الهي سنة كسنة كيس تقول يقوم أنه من الهي بكر تشينا يودن كينو النبضة هذا يا ذنوان الدين سلام لنا أنه قواه سوما لله وحنا لنا النبض قوارا يقول يقوم أنه اللهم صل على محمد وحنا لها هاي مارك تدامان ري جبوتي وغن وحنا لها هاي في بلغي ببليك دي جبوتي كون انيفرسير وان لها هاي لمن تيم نلقى سؤال جو تيم